afkiina iyo fartiina idin haya. Ciddaydaan doonaynaa afkiina dhoon baa ku filan, ciddaa doonaysaana waxa ku filan farta uga codaysaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada qabo, hadallada ayaa waxa inaga soo afjar. Tiraahda Cabdi Cilmi Shido oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo CBI TV kula hadlay magaalada Hargeysa, madaxweyne Biixi ayuu ka adkeeyay in doorashada madaxtinimo waqtigeeda ku qabto. Kiraadka oo hadalkiisa sii wata, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayuu ugu baaqay inaanay ku milmin siyaasadda, isla markaana ay dalka badbaadiyaan kana shaqeeyaan nabadgelyada sidii ay u sugi lahaayeen. Ugu dambeyn, kiraadku waxa uu baaq u diray dhallinyarada Soomaaliland. Marka u horeysa, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada qabo, sharci sideedu qabo, xilligeedii qabo, sida ay ahayd u qabo. Doorasho aanad kala jeclayn inaad hesho iyo in laga helo qabo. Haddii dadka ku dooranaya codeynaya waa dadkii shalay ku doortay, hadday ku doortaan u codee u shaqee, hadday ku dooran waayaanna cidday doortaan hambalye. Waxaan ku leeyahay madaxweynaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aakhiradaada u tuul, ehelkaaga u tuul, waddanka u tuul, doorashada qabo. Khalalaasaha iyo waxaasoo hadala iyo waxaasoo caya iyo turxaanta iyo dhibaatada waxa keenay sharcigii oo sidiisa loo qaban waayay baan qabaa anigu. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada qabo, hadallada ayaa waxa inaga soo afjar. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii mudaaharaad dhaco iyo haddii wax kala dhacaan iyo si kastoo ay wax yimaadaan, waxaan idin leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay Soomaaliland u sheegayaa, waan ku celinayaan idin sheegayaa. Waxaan anigu soo joogay Hargeysa oo dhan oo waaheena, waaheen baa garanaysaan, ni sawiray iyo ni joogayba. Laakiin waxaan anigu soo joogay waddanka oo dhan oo waaheena. Looma baahna maanta inaynu dagaalantaan. Fartiina iyo afkiina ayaa idin haya wax kasta. Afkiina iyo fartiina idin haya. Ciddaydaan doonaynaa afkiina dhoon baa ku filan, ciddaa doonaysaana waxa ku filan farta uga codaysaan. Dhallinyaradana intaasaan leeyahay. Maraykanka waxa badbaadiyey ciidanka shalay, Trump waxa ka badbaadiyey ciidanka. Ciid uma madaxweynena uma shaqaysaan, xusbina uma shaqaysaan. Ciidan qaran baa tihiin. Ha ku milmina siyaasiyiinta madaxdoonka. Waxaan idin leeyahay oon idin ku celinayaa, ha ku milmina. Ciidan qaran baa tihiin. Ciidanka qaran ahaada waa idin ducaynaynaa, waa idin kuugna halkiina. Ibraahim Jokar, CBI TV, Hargeysa.